ciidamadan adarkaysan ee halkaas soconayo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaacan oo ka kooban kumanaan ciidan ah oo lagu talagalay in Itoobiya lagaga hortago ayaa maanta soo galay jabiye hadaba ciidamadaasi iyo faahfaahin baan insha Allah ka sii doonaa iyo tababarka maanta ay qaateen waa kumandos lagu talagalay inay ka hortagaan duulaanka iyo garadarada qaawan ee Itoobiya ay soo wado sidoo kale calanka halkaas ka taagan waa calanka Soomaaliya iyo Eritrea madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadahan soo socda ku waajahan dalka Eritrea halkaasii waxaa laga wadaa qorsho la doonayo in Itoobiya dhankaasi laga galo oo dagaal saddex geesood ah in lagaga qaado ciidanka Soomaaliyeed ayaa qaarkood halka la geyn doonaa iyagoo tigi doona waqooyiga dalka Itoobiya halkaasii oo weerarka lagaga bilaabi doono hadaba muxuu yahay qorshaha ay wadaan Afwarki iyo Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona hadii ay bayraado dagaalno waxaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya xoogan kuwaasi oo ay wado jabhada Faano maalmaha u dambeeyay ba dagaalkii si xoogan ay uga soconayay gudaha gobolka Xamarada hadaba dagaaladaasi iyo goobaha ay marayaan iyo ciidamada u tirada badan oo gacanta ay ku dhigeen ayaa ku faaqidi doona waxa barnaamijka ugu heliyo saaxiibkay Gooni Gooni oo makro soo dhaweynaya san hadda dadka u soo bandhignayba waxa arkaysay kumanaan ciidan ah oo ciidanka xoog dalka Soomaaliya oo hadda tababar soo dhameystay ciidankan waxaa la sheegay in loo diyaariyay ama loo arbiyay inay ka hortagaan gumeysiga Itoobiya iyo duulaanka qaawan ee dalka uu ku soo qaaday maalmaha dambeeyay waxa uu yiraahdaa shalay waxa baraha bulshada ku jiray hanjabaadi tabiiyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya Farar Mashaad Burhaan Jule oo lahaa waxaan haddii Soomaaliya deen weydaan taasiga iyo eeleenta ay ino soo jeedinayso weerar ayaa ku qaadi doona hadaba ciidankan maanta soo qalin jabiyay adarkiisa kumanaanka gaaray kuwa hore u diyaarsanaa ciidanka waa kuwa gaar maxaa kaga baxay bidaan oo maasan tahay horta Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladooda cirka ayay jirtaa muddooyinka lasoo dhaafana hanjabaad ayaa wada la isku marinay qaasatan ninka lagu magacaabo Burhaan Jule wuxuu sheegay in hub la geliyay Soomaaliya wax macnaheysa sidaa daraad wuxuu sheegay in hub kaleba ay gelin doonaan weerarna ay ku qaadi doonaan haddii Soomaaliya joojin weyso eedaynta faraha badan ee markaas u jeedinaysa caalamka mid kale wuxuu sheegay in tallaab degdeg ah qaadi doonaan haddii lacala Soomaaliya si toos ugu soo xadgudubto wuxuu sheegay in tallaab degdeg ah oo la yaab leh oo caalamku la yaabo inay qaadi doonaan taas waxay ka dhigantaa marka in Burhaan Jule oo dagaal iclaamiyey dowladda Soomaaliyana waxa madaxweynaheeda jawaab kulul ayuu bixiyey oo ciidamada danab ayuu tababar u soo xiray maanta wuxuuna gaaray meesha la yiraahdo Bridogle kumanaan kun oo ciidamada danab ah ayaa tababar degdeg la siiyey muddooyinka lasoo dhaafay dowladaha Maraykanka Qatar iyo marka la yiraahdo Turkiga Imaaraadka Carabta iyo UK ayaa iskaashanayo waxayna sheegeen in Soomaaliya si garab si toos u garab taagan yihiin wax alla wixii ku saabsan la dagaalanka dowladda Itoobiya inay garab ku siinayaan taas waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanka si degdeg ah u tababartay ciidamo 3,000 gaar ah oo lagu talagalay in ciidamada Soomaaliyeed ay caawiyaan ila dagaalanka kooxaha hargeysada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ku jirta Itoobiya hadii uu dhaco inay ka caawiyaan marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si gudbi doonaa dalka Eritrea oo laga yaabo in ciidamo kale inuu halkaas ka soo daabuli doono xaaladdu waxa la leeyahay isbeddel degdeg ah ayaa socda ninka lagu magacaabo warkina waa aragtaa xaaladdiisa meesha uu gaarsiiyay oo hadda sii kala fogaanshaha dowladda Itoobiya asaga way muuqataa marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu safri doonaa Asmara waxaa magaalooyinka magaalada ugu weyn ee Asmara lagu dhajiyay calanka Soomaaliya ee Eritrea jididka waaweyn waxaa arkaysaa asagoona madaxweynaha Soomaaliya weli soo gaaray in calamada lagu xardhay oo si qurux badan weliba loo diyaariyey halka wax ka dareemi kartaa in xiriirka Soomaaliya la xoojiyey iyo Eritrea kan Itoobiya iyo Soomaaliyana oo daciifay Eritrea iyo Itoobiya kooduna oo daciifay halkaasna dagaal weyn uu ka soo socdo marka bidhaan xaaladdu ma sahlano Soomaaliya iyo Itoobiya sida caalamku u jeedaan bas farsaar doona laakiin yaa guusha gaari doonto ummad Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa guusha gaari doonta sababtuna ay tahay taariikh hore ayaa jirto haddana waxa uu hubka faraha badan ee lagu soo guray gudaha Soomaaliya dowladaha Masar iyo Turkiga keenayaan markaasi oo fiiriso Soomaaliya hadda awood ay leedahay ciidan oo aan la taabi karin goor ma san tahay san la soconaba Itoobiya dagaal xoogan baa ka soconaya jabhada Xamaaro ayaa loo calwaayay kumanaan ciidanka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen waa ka hadli doona qodobkaasi balse waxaa socdo qorsho kale oo waliba aad mataqanay dadka soo dhaweeyeen Masar dadaalo badan bay bixisay oo ku saabsan dhanka diblomaasiyadda waliba gaar ahaan hadda ay doonayso in ciidamo ku daabulaan gudaha dalka Eritrea
إريتريا وحا تقي واد ويد وزير كريم هدي بدا هالكاس وحا كلهم كل شيء وزير كريم هدي بدا معوها مصر يو أفوركي وحسن لقاتين إن إلمان إريتريا قدها كوسوغا إتوبيا إلا حوتشيو وعيدمو مصاري أح يقول با سوماليدا عيدا كوضا إن هالكا لقيو مادام إريتريا ماشي كوسي سوماليان إذا كنا ما تقنا إيجانا نك حدود سوماليا إن إيجان لجين دور كو مصر حيانا ودينات وإيمان دونه مركا حدو حدا رتامانتا إن مدعينا سوماليا سرنا كاس وقوة جانية وتبي دونه إذا ويتبرك مصر حيرمانتا كو إريتريا كسوان قرشيال بدن بسعده مركا أبي وحمد ده قرص كتورنما إن قولي إنه بدو ميسر أتشيدين دجال كان نوركا جهكا فرام الوسو قادر يقول بربرنا إتوبي أنا هرتا أبي أحمد سمير كافر السبدان وحاقو تلقى الأسئلة دلكي توبي إنه بربوري. أنا مرة وحوم مدحونا أنا كده جاي من كيلو قم قاعد تيتك السلاسة أو هوسير كارمة جمدة. وأنا من كيلو دول دي توبو دقة جاي ما جهزت. كارمة كارمة جمدة. دملا سيد دوت عنا. اللي ترى يسومال نك دوت عنا يوها. وحلاقي ده مدحونا مقرصارة أو صفير هذا كلي حلك قدوم. لكن كه حلولي أبي وعصلا إن وحلك وقعصلا وقعصلا. ها وقعصلا. مركبنا إبراهيم هذا وحلي نكلا وسيرو هذينا لو كدي قطارا مردون حسين وسردون كاي وسيرو كدي قطارا ما سقف كلو كدي قطارا ورادينا هذا حسون قليل سومالي كدي قطارا سومالي كم دقيقة سومالي إيه يا سكر دقيقة كده هاي مدة كلا نحدا إن أبي أحمد حجران لا إيه مفان ولا دقيقة ما اللي تري ولا دقيقة ما سومالي ولا دقيقة إن هذا وبدنا وصلناه مر كم دحين تا مسير تا برزارة تا وحال ربع إن تلك هذا أوترتو أبي أحمد تلك وتر الله يبقى الله تكاس مليون عبارته يدواته يمكرير كهذا لبها بيكون على سويد المكرير اللي قدر يموارد حدا نحاله دوا وعركة كوجستا بركة عبارته سيدواته سعر بركة دولة إثيوبيا أبي أحمد أوجر وعي حلي بركة حاله ده قالوا مع دولة سوماليا حاله ده قالوا مع إريتريا قلوا وحير إريتريا مش كوتا على دونك ولا وين دونا قرر دهان إنه وانت ترى دهنا صح وحير ترى لا يعني بقول لك تكون ويلو أم حارة أما أنا بدي أنا عصب خمس سنين oo awamirto ka shaqeynaya gobolka Amhaarada intii sabada hadda waxa la xuquujahay in adisabay maala kale ay doonaan in qabsadaan adawin abi marka in maskaxiis weysin weysay maadaama dagaal gudaha kaga furan yahay oo ilitari hadda ee tigreega markii la hadda ay hub ka qaateen oo ninkii maxalli dadaj jira dhil kale ay qaaday oo dagaal u diyaar garoween oo garan la yahay meesha laga jiro oromana de markay hormoodka noqoto dalka Ethiopia in fashil ayuu lagu halka waliba hadda ninkan tigreega hoggaaminayo Dibson Gabriel Michael oo la yahayba waxaan garab u noqon doonaa Soomaali maya ilitari oo wulee maadaama dhanka anaga iskuul aan wax ka goosan doonaa saan dikada casab aan xukuno وأساس ده وحاول يل أرتي التكنيكي التكنيك وصل لشيء وهذا ولا لا ملص يا فور كلامه ده ولا لا هذا وين هو حس كعاد مركا هذا كنا أيه هذا كسيغ ده سمر كلوا فيلي إن هي شيئا أو مركا سوي شيئا يتوبنا واحد ونحسن لكن واحد مش كوجر تاوي حيت هاي أبي أحمد ملط قال مكرا التريا تكرا إنفانو يسومالي ملط قال صورت كلمة صورت كلمة مركا نينك كعاد كاوي بقول كنت ويلو أم حارة إلا ما أهل إنه سومالي ملط قال مكرا أود ولي مثل هذا مركا في رسالة تلاقي عيدا كا حال هذا إن دولة إثيوبيا أورما تلاقي عيدا ما ذلقت أورما إن تلاقي حاول عيدا كعركة أورما إن حاول هذا تلاقي عيدا ما بدو سمي أورموا أورموا يا ها وحاسو إنه مركا في رسالة وحيام هل أم حارك ولا حجست من الحين هم خارسركا أما ناقة من هذا الكسر أم حار هيا لسه تكرن وحمة ويستم وحنا قاعدين كارين تكرن هذا وكقب تحل نجا بدلينا ده هذا هو تكرن مركا أبي أحمد نولش كسوق عشان لك يستم ايغا وزارة وزاره السكدي بمقرصره ها برهانك الحكومه سي marka u fiiriso in wasaarada gaashaaniga ee ma shaqaysaa ha ma shaqaysaa burhan baka shaqayay baa ninkan baa ma shaqaysaa ha marka waxa la idin kara fashil weyn ayuu ku jiraa in abi axmed dowladnimadiisa ma shaqaynayso soomaaliya dowlad ku qaaday electricity dowlad ku qaadan in ismeel gaar doono u maleeyna in qaabka soomaaliya electricity isku diyaariyaan marka fiirisi waa laba dowladood oo ku tala galay dagaal ee la galaad Ethiopia توبي أنا بلعب لك طبعاً ده تحصل ليش كده؟ أما صنطحي ده وديال أنت حسب برامج كسوة أفميرنا وحكى صعدة جدها قبل كجوجام دجالة وح وجراء أي ودوه جبهة فانو برامج كده دمبي أيام كفر القين دونا مقاتل هو ذاك صحيح بذي.